ciidamada ammaanka sugaya guddiga khilaafaadka iyo asisinta golaha wakiilada saxaafadda dhammaantiinba waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacd asalaam allah subxaanahu watacaala baa mahad iska leh inoo ogolaaday inaan halkan isugu nimaadno mar labaad waxaan mahad u soo jeedinayaa intii ka soo qayb gashay waxaan mahad labaad u soo jeedinayaa culimadii runtii wacdiga qiimaha badan oo qalbigeenna ruxay inoo soo jeediyey waqtigoodii qaaliga inoo soo dhumiyey allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro waxaan kale oo runtii u mahad celinayaa intii halkan ka hadashay oo dardaaranka waxgalka ah ku aadan munaasabaddan ku aadan xildhibaanadan golaha wakiilada ee cusub taabanaysa inta halkan dhegaysanaysa qalbigooda ruxaysa iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inta ay arrintaasi qusaysana waxaan leeyahay allah subxaanahu watacaala ha ku duwo qalbigoodana ha geliyo runtii halkan maanta waxaa farxad noo ah haddaan nahay guddiga in maanta xilkii muddada bisha aan gacanta ku haynay oo aad iyo aad noogu culayska badnaa oo masiirka puntland oo gacanta naloo geliyey runtii uusan nala sahlanayn inuu maanta halkan nagaga soo gabagaboobo lixdan iyo lixdii golaha wakiilada puntland 2019 ay halkan fadhiyaan aad iyo aad bay farxad noogu tahay runtii waxaanu ku dadaalaynay mar kastaba inaanu bulshadan xilka noo dhiibay ammaanada noo dhiibay naga eegayay inaanu wax dalka iyo dadka anfaca soo saaro waxaanu ku dadaalaynay inaanu si xushmad si karti iyo hufnaan iyo cadaalada ku jirto ugu shaqayno dadaalkayagii waa kaa muuqda binu aadanku ma wada qanci karo inaan binu aadan qanci karinna waxaa daliil u ah codsiyada aanu qabannay oo gaarayay wax 200 ku dhow ama 150 gaaraya waxaa nalaga rabaana ay tahay lixdan iyo lixda xubnood ee golaha wakiilada halkan fadhiya nin kasta oo maanta halkaa aan fadhiyana nasiib u yeelan ee inuu golaha baarlamaanka ka noqdana ay waday ninkiiba 40 ama 20 oday waxaa muuqan karaa inaan qanaacadu mar kastaba wuxuu mar hadduu yahay xukun garsoor yahay dadku ma wada qancayaan laakiin waxaan leenahay inta nasiibka u yeelatay inay noqoto golihii wakiilada puntland allah subxaanahu watacaala culayska ay qaadeen inuu ku sugo inta aan nasiibka u yeelanna inay noqdaan kuwa iyagu naftooda qanciya sababtoo ah kuraastan hoolkan ku yaalay 66 weeye 150 ma qaado marka inta aan nasiibka u yeelan waa in allah subxaanahu watacaala u qadaray inaanay iyagu maanta hoolkaas soo fadhiisan annaguna ma aha kuwa aan ku gaboodfallay ee waa kuwa aan u eegnay sida nidaamka iyo tixraaca iyo kriteriyadii puntland ay wax ku dhisatay runtii way dhici kartaa dad badan oo hadlaya ama saxaafadaha ka hadlaya na soo gaarayay waxaan leenahay waxaanu runtii annagu xukunay ama wixii dood laga qabo ama ay ka jirtana wax kasta oo aanu meel dhignay laba xubinood oo kasta oo aanu kala saarnay malafaad bay leeyihiin waxaan ku duurannay waa caddahay qaabka aanu kala saarnay waa cad yihiin iyagana waxaan aad u jeclaan lahayn dhammaan inta hadlaysa ama kulli mas-uuliyad baa saaran waana wada mas-uula nin walba mas-uuliyadda inuu dhinaciisa ka qabto naftiisa isagu qanciyo aanu u baahan in cid kale u caqli celiso runtii waxaan rabaa inaan ku soo koobo golaha baarlamaanka golaha wakiilada cusub ee halkaa fadhiya waxaan leeyahay wacdi laydiima yarayn wax badan baa laydinkala hadlay runtii qof kasta oo halkaa fadhiyey yuuba ka mid noqon baarlamaanka 66 ay way taabanaysay qalbigiisana way ruxruxaysay
إذا كان واحد رجيني ناين سجارة إني تابت سببت واحد تهاي واحد أقنا هاي بيل واحد كير بولشدا مسؤولية ديانو قاد سيدان ولا بدع إني سيدان هردي سجوا إني سيدان نوجو عصلي شسرة قادين واحد سهل ما رونتي مركان كوي إجنو توش كوي فينو ورلباتن إيشو أما شني اللباتن إيشو أنت أي نيجويسي أن أسيح ويني قيلو يبوق يو نفط يدو أي كم مشغول شيء نكشف سنو قاضي واتجرا كرتان حلكو أنتو الليجي قلها وكيل الله هل كان فديا أفرتني السجال حم نوض وعصبيه تضبي وتبنى وبرلمان كي هرب وحال الربا ومدينا بيج أسبوع فرتان وحال الربا إنا برشدي إلي صود ورطي السي الله كعفسي له عدالة له هفنان يكرتي له أدوء أدكتان إنا آن حلكي نقول نغضو نيكس دو صوغة بتبريكة دمان دوتا رق بيماتا كقد ماتي رق إيه كقد ماتي تاريخ رأيك سوهين إنا إذنك وحبدا ككور مرتان إنا أدميل أبدا نيكو برشدي دي بقول نغضو degan kii laga soo doortay dib ugu noqdo bulshadu metelay dib ugu noqdo dibta wadanka ka jirta u kuur gashaan wax ka qabataan aad ogaataan imaam allah allah subhanahu wa ta'ala idinku eegayo aatiin ummada butulan masuuliyadeed maanta in la insaaray inaad arintaa ku deedaashaan baan idin soo jeedinaya dhamaantiin aad iyo aad u mahadsantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh إن الدور كاس أتس عدالة يو حرفت كل دهان تهاي وصل علشان بنت لانسنت ده حيادوت بيكون لسنت هاي هي هذا قرصورك قلا حكومة ده أما هي هذا حكومة ده يو قلاها وكيلان سنت هذا هي عدود كلية بنت لان كومار لسنا بنت لان واحد جرس ده هي عد بلشود oo dhinacii ala hay'adahaas dawliga ah oo aad markasta ina xasuusataan ay tahay oo aad garanaysaan oo intina laga yaabo intina badan aad u baxsateen waa hay'adda koowaad oo ah hay'adda ismada Puntland hay'adda labaad waa hay'adda ganacsatada hay'adda saddexaadna waa hay'adda culumada saddexdaas hay'adood oo ah hay'adda bulshada matala oo la'aantood Puntland aysan isnaan lahayn ama aysan jiri lahayn ama markii uu dib iyo khilaaf yimaado loo noqdo waxaan rabaa inaad xasuusataan hay'adahaas dowrka ay ku leeyihiin shaqadiina dowrka ay ku leeyihiin inaad wada tashi la sameeyaan dowrka ay ku leeyihiin in xaaladaha adag ee muhiimka ah inaad u yeerataan oo talada qayb ka siisaan dastuurka dawladda Puntland qodobkiisa 4aad uu sheegaya in Puntland tala wadaag ay ku dhisan tahay sida awgeed tala wadaaga waxa kamid ah inaad talada iyo go'aamada shacabka la wadaago qayb laga siiyo aysan soo noqnoqon in shacabka ee talada ee maaragtay ee laga farmarogsan ee mudanayaal mar weyn wixii wacdi waana ah culimada ayaa halkaan maanta ka soo jeedisay aniga laakiin anoo matalaya shacabka reer Puntland golahan golii ka horeeyay uu ii doortay inaan ilaaliyo xuquuqda aadanaha iyadoo oo laygu doortay qodobka 116 ilaa qodobka 119 ee dastuurka dawladda Puntland waxaan idin xasuusinayaa oo aan rabaa inaan koow idin xasuusiyo ilaalinta iyo difaacida xuquuqda aadanaha asaasayaashi Puntland charterki 1998 bishii May la qoray waxaa qodobkiisa 3aad lagu bilaabay ilaalinta iyo difaacida xuquuqda aadanaha dastuurka la dhameystiray 2012 ee maanta aan ku shaqeynayno qodobkiisa 12aad ilaa qodobkiisa 47aad wuxuu ka hadlayaa difaacida xuquuqda aadanaha waa 53 qodob waa chapter-ka 2aad ee dastuurka marka laga soo tago mabaadiida caamka ah muhiimadda la siiyo xuquuqda waa dareemi kartaan sida awgeed xasuusin iyo waano iyo waxa iga tahay ma taqaanaa codsasho inaad idinku noqotaan cidda ugu horeysa oo ilaalisa xuquuqda aadanaha kulana xisaabtanta hay'adaha kale ee dawladda inay xuquuqda aadanaha ilaaliyaan
sida uu qabo qodobka 118 ee dastuurka dawladda Puntland oo idinku gacantina ku jiri doona. Waxa weeye halkaan waxaan idinkaga soo gudbin doonaa warbixino sanadle ah oo ku saabsan heerka xuquuqda aadanaha dadka ku nool Puntland. Hadalku waa soo koobaya mudanayaal, waxaa la idinka dhowrahayaa doorasho xor iyo xalaal ah. Doorasho xor iyo xalaal ah ayaa la idinka sugahayaa. Waxaa la idinka dhowrahayaa in dastuurka iyo xeerarka kale dalka idinku aad ilaalisaan. Marka idinku ilaalisaan ayaa cid kale oo dadka mataqaan dalku nool ilaalinaysaa oo ay u qumaysaa. Ugu dambayntii, tallaabooyinka ugu horreeya oo aan codsanahay inaad qaadaan oo aad malafkiisa ama mataqaana faylkiisa miiska laydin soo hordhigo waa laba shay. Kow, xuquuqda maqan. Midka labaad, wuxuu rabaa dulmi inuu sameeyo sideedii inuu u guto, ma raba ammaanada. Labadaas sababood baa ku kallifay su'aalihii subxaanahu watacaala. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ba adkaynaynaa, waxaa qaadeen waa ammaana. Dadka aad u qaadeenna waa dan yartay. Haddaa idinku cadaalad samaysaan, kaad doorataana caadil buu noqonayaa. Dadkana cadaalad buu u samaynayaa. Haddaa laakiin idinku xaqdarro iyo dulmi samaysaan, kaad doorataana daalim buu noqonayaa. Masaakiintii dan yartana waa dulminaya. Waxaadna ogaataan cidda aad rabtaan inaad soo saartaan, dadka wax loogu dhiibayo waa agoontii, waa curyaamintii, waa indhoolayaashii, waa dhagoolayaashii, waa dadkii waayeelka ahaa oo howlgabka noqday, waa masaakiintii iyo fuqaradii. Dadkaasaad wakiil ka tihiin, waxoodiina iyaga ayaa waxaa la rabaa inaad nin aamina ugu dhiibtaan. Idinkaa marka laydinka rabaa qofka u dhiibaysaan, nin ka cuna haddaa u dhiibtaan, aakhara kulligood waa idin qabsanayaa, adduunkana waa idin habaarayaa. Habaar iyo ducaana la rabaa maanta in la kala boorto. Ducaan dooranay dhaha soo saas maaha, ducaan dooranay. Ilaahayna waafajiyo waxa danteenna inoogu jirta akhriya adduunba, waxa sharka ana Allah inaga xijaabo. Waxaan rajaynaynaa in qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa loogu jeclaa inaad noo soo saartaan. Annagu idin dhihi mayna kaa weeye, laakiin waxaa idin leenahay waa qof cadaaladda ka shaqaynaya, aamin ah, ummaddan karti iyo hufnaan ku hoggaamin karaa. Wabillaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum. Waxaan u yeerinaa garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee dowladda Puntland, Sheikh Cabdinaasir Cabdullaahi Cali. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وبعد، ضمان محكمه السريه لدوله بوتلان ولا بودينكا دوله بوتلان بودينكا خلافات يا سحنتا ولا وكيلها نروح اللي بعدها قصد مرتي شرفك صحافه ضمان. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. salaam kadib walaalayaal, anigu kelmadeeda waxaan ku soo koobayaa laba qodob. Culimada runtii qodob aan rabay inaan ka hadlo, Sheikh Daahir baa si fiican uga hadlay jazaakallahu khayran, oo ku saabsan dhaarta. Laakiin mid baan ka xasuusinayaa, hadda ka hor markii isbedelkii lagu sameeyey wasiirada, baan waxaan ka qayb qaatay dhaartoodii ilaa intaasoo wasiira la dhaariyey. Marka dhaarta dadka qaybtiisa inaysan fahamsanayn iyo inay isleeyihiin xoogaa waxay ku leeyihiin naga khafiifi dhaarta, dhaarta naga khafiifi garsoore. Waxay ku leeyihiin kitaabka wax u saarayaan laba farood bay saa u saarayaan, ama gacantii ku dhaweynayaan, ma hadlayaan, wax hadlayaan kadaka hadlaba dhihi maayaan. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsatay walaalayaal,
daartu waxa weeye qofka ku dhaarinaya niyadiisa la fiirinaya waxa lagu dhaarinayo oo ah daartii Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa waxaan ku dhaaranayaa inaan ku dhaqmo diinta Islaam daartaas aad ku dhaartay inaa Ilaahay la garabo ma ah hadaan aamusto ya hadaan halbin ya hadaan mid khafiif dalbato ya hadaan dalbina daartaas waa ku martay daarta saxdaana oo mid hada lagu dhaariyo taas waa idinku maartay xasuusinaya is xasuusin bay noqonaysaa xagga daarta waxaan ina xasuusinaya waxaad soo marteen bilihii dhawaa waxaa la soo maray jifiyada nabadoonnada qabaaisha in laynka soo xulo ood soo marteen xagxagasho fara badan nin fara badan hawl fara badan ugu dambayn mahari doontaa maharaysa maanta waad soo baxdeen waxaa ka yeeraya haddii ilaahay idmo khudbada culimaha iyo magaalada waxaa ku jira in rag qaybtiis gaar loo dhaariyey waxaas wax ka jiraa ma jiraan hadday jiraan daarta rasmiga waa tilmaanta layna daariyey oo rasmiga ayadaa la rabaa waxaa laga yaabaa dadkii qaybteeda in dhaahiyaan lagu celina baasaa soo dhaafto maanta waa soo baasteen idinkaa wakiilla waddanku ah awal waxaad ka soo baxday qabiil iyo reer waad ogtihiin puntland waa dal weyn kulligood qabaaisha degan ma wada qaadan karaan ama qaabka hadda lagu socdo ma noqon karaan xildhibaano fara badan in la qaato adinkaa matalaya awal jifi baad ka timid laakiin maanta waxaad matalaysaa puntland oo dhan baa matalaysaa ma aha jifidaadii ma aha reerkaagii ma aha qoyskaagii ma aha gobolkaagii keliya waxa weeye iyagoo dhan baa matalaysaa mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad u daqnato inaad difaacdo inaad si fiican arrintaa uga soo baxdo maan maaragta aad iyo aad inay xasuusinayaa waxaan ku soo khatibayaa hadalkayga culimmada aada uga hadashay waxaa layaa dhaarta iyo maaragtay nidaamkeeda waxaan ku soo khatibayaa dardaaran mas-uuliyadda laydiin doortay walaalayaal inaad ilaahay ugu cabsataan mas-uuliyadda laynoo doortay xilka laynii doortay xildhibaanadu inaysan dhihin annaga keliya xildhibaanadu inaysan noqon waxa u badantihin hadda rag dhalinyaraa waxaan idiin dardaarmayaa waxay u baahan tahay xilku mas-uuliyad buu u baahan yahay dulqaad buu u baahan yahay haddaydan dul qaadanin waxaa laga yaabaa waddankan inaad qaab kale u dhigtaan dulqaad baa u baahan tahay waxyaabaha qaybtood go-aanada qaybtood inaan lagu degdegin in la dulqaato in aada looga fiirsado in aada iyo aada loo xasuusto ilaahay in waddanka dadka maaragtay talada inaan la sii daynin hadda madaxweynaa dooranaysaan guddoomiyaha dooranaysaan ku-xigeenaa dooranaysaan madaxweynaa dooranaysaan ku-xigeen baa dooranaysaan waxaa laynka rabaa inaad maskaxdiinna alla ka cabsigiinna isticmaashaan laaluush iyo waxaas culimmada ka hadashay inaad fiirisaan qofkaa doorataan baa wuxuu noqonay waxa laga yaabaa inuu noqdo qofkii aada rabi weysaan oo dalku rabi waayey oo diintu rabi weysay waxbaa laga qaban karaa weli daawu leeyahay intaasaa fadhida lixdan iyo lixdaas way qaban karaan qofka waa laalin taran karaa waa loo naseexan karaa waxbaa loo sheegi karaa waa la xasuusin karaa hadduu diidana sharciga iyo sifada nidaamka dastuurka ku qoran xeer hoosaadkiina ku qoran baa loo marayaa oo la rabaa in wax looga qabto waxaa marka mar labaad iyo mar saddexaadba idin dardaarmayaa inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno kulligeen inaan dalkaan u daqnanno inaan diinteenna aan ku dhaarana aan u daqnanno inaan bulshadeenna u daqnanno qaybaheeda kala duwan in aan xildhibaanadu waxay qaataan mushaharka 25-ka bisha waddanka kale shaqaalaha jooga wax mushaar helama leh kama hadlaan miisaaniyaddana waxay asixinayaan marka la soo mariyo guddiga hoosaa hoos loo marinaya miisaaniyaddii waa asaxda wax mushaar qaatay iyo wax ku dhaqmay iyo wax ilaahay ka cabsaday waa yaraanaya marka arrintaasi waa mas-uuliyadeen saaran oon inay dardaarmayno culimmaduna inay dardaarantay rabbi inaad kaga cabsataan wixii la waayo in miiska la soo saaro sababta loo waayey in ummaddan laga qanciyo islaanta bixisa khudaarta oo canshuurta bixisa sababtaasaa dhacday say u qanacdo oo waxeeda ugu qanacdo inaan shafaafiyo yeelanno ilaahay inaan ka cabsanno waxaan ku soo khatamayaa hadalkayga oon idiin dardaarmayaa walaalayaal waxaan ku soo foolleh shaqo adag baad soo marteen waa daalantihiin shaqo adagna weli waa inay dhimantaa guddoomiyihiinnii iyo ku-xigeenkiisii ku-xigeenadiisii madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii weli waa inay dhiman inaad isdejisaan inaad ilaahay ka cabsataan wax la cunay waxba kama hayno maanta quraacdii saakay xabad kama hayno wixii la soo maro la cunay iyo cunto la cunay waxba lagama hayo laakiin sharafta iyo karaamada iyo dadnimada iyo qadiyadda iyo qadiyadda in ku jirta inaad ilaalisaan baana laga rabaa adinka qadiyadda haddaa ilaalisaan mujtamaca intii kaleaad matalaysaan waa mujtamac nool bay noqonayaa oo damiir leh arrintaasaan inii dardaarmayaa aad baad u mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaadba
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبانو ساكو حوي وما أنت هذه هذا كله نحن حيو أنت الشيخ أبو كفران لكن ليس قد ضم بيو وهذا كله الذين نحن حيو وما أنتي إلى يوحنا كبر يا سبحانه وتعالى إنه هوشن إدين فوديو وحاتين وكيلا دي بلشلاياتي مجلس كان مجلس شعب على هذا أما مجلس الوكلاء أما مجلس النواب بعربت حاجة الوضع عربي وكيلاتي بلشلا يا وكيلتي ودود أم ثلاثة حلوين بعيد سارا وعيلتها وحيد كفرا ساك إن عارتين وكل عارتين إن أتكشغين دونتان دينتا يا دلكا يا دتك بقى سوى نكسن وطاع عندي ما وش غين دونتان بقى كل عارتين مسؤولية قادين ومسؤولية أمام الله قادين وإلهي سبحانه وتعالى المغريو وملائكة تكربا يين صارني المغري سو قري سو حكوها الليسان وهذه الكدونية وحكوها عارتين أكرم شكتان وأمانه إلهي سبحانه وتعالى قرآن قصة كليه إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها إلى أحد فريا إن أمانة أهل كذا أوجدت المسؤولية وأمان وحال إذا كفر يا هؤلاء هذا الدقدق يدو سدوا لعدونا إن الله صوب حدان ملاح إلهي تقانا أوطاع رأى وأن دروه ذكر مشكور سنين أبو شدو أليس إن صو صارتان ومن الحويلي له ومن الحويل كعين كيله ورئيس البرلمان كيله ونواب تسيرين صو صارتان ودارتي اللي طاع عدنما لا كنا عرتي هل كاي كبر عبتو ما الذي كفر يا رسول صلى الله عليه وسلم عليه وناشة قفك حلو ليبو سنحلك ركلي وهذا وتدورته أما ما عارف عيد وعبي هاي إن عيد كلك جه بانت هاي وعبي هاي قفك ودورنا يو ee ugu ridayo cid kaga haboon dadka musharaxiinta kaga haboon ayaa joogta qofka sida ay yeera rasuulku wuxuu yiri faqad khana allah wa rasuula wal mu'miniin qofka suuxu khiyaameeyay ilaahay bu khiyaameeyay rasuulku si bu khiyaameeyay mu'miniintu bu khiyaameeyay adiga ijtihaad iyo dadaal baa laga rabaa dadka sharaxan ee ku hor yimi qofka dhisleeyay dadaalka oo allah ilaah kana أمته وحقبان يا شروطي لو بطل قال كبا حيا كاسة فخص بنتي عطورت أنت أول ذكرت طالمينا وأنا مسؤولي أمام الله ما كان بين ليش يقل يسوع عطورة يسوع وأقول إذا يسوع إلى أين وكوتشينا ملاك تروى قريسا بري قيامنا والغور كيلو تونا تدك هرتي السمر قيامة اللي تاجي هاي بل مسوي تاجي تونا واحد صبي صي دار تابو ما راح كأنصح يسهل كوي يسيراني dardaaranka labaad ayaamahan oo kale jeebka la ciyaaray jeeb la ciyaar waxba la duubtuna sala socotaan waxa laga yaabaa in si yar oo hawl yar aad iska qaadato lacagtan oo taa wuxoogaa way iska fiican tahay rasuulku wuxuu noo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi umuura lixa wuu inooga digay umuuraha lixda waxaa ka mid ah oo in waan uga baqayaa ummada inay ku halaagsanto wa bay'ul xukmi xukunka in la iibiyo إيبين تحمق وحكو فسر العلماء ذو ولا لوش كلو قادنا يدور شرط إن أذمرك العقادة توه والعقل مسيو أرين تاسي وأرين حاران وأم بناني وحن وقلنا سياحين أتتك مسلمين تأهل كفرية إساك الداريي ورلا عقتاس وحكو تري ما يسوى هلاك رسولكم من أول شيء شرك استوى كبح شيء حارانا فالنار أولى به نار تأيام مدني لك جشره وارنار متى جيسه ويدين نحن نقول ويدين نحن وحن ربنا إن يدنا نار جل وحن ربنا إن يدنا أبد كين حمان أو نك حاران هنا أبد كيس قوقودية هذا كان مقدم تبرك ماري وضرا كل عقفك سير بقول خمسة بودية أيان ولد عشية الحين بعنا دي رجع ولين يني كم دوا ولين تاني هذا كل ده دينا عرفان دون تارك هذا وضف ليه كل وتكرر ما ينو waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaalisaan xaaraanta inaad qaadataan arintaas dardaaran aad u weyn buu naga yahay
وجعيل أنا وديك هيدين قبنه وربنه إن بتبادان وما ضنا دنت هذا كشق إنسان إلهي وحنكبر يا سبحانه وتعالى مر لبادي ما استحاد بق إنه استخير كان وافتشيو وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأدواء الخضر عبد عون وسود وين يا ريدو دلتشر يو صحافة كلابا ترين كي وانا أحسن الحمد لله حامات الناس فرسنا كلن كي يقول رئي قلها وكيلة دولة بنتلان سوى عنا يو نو صدام ماضي ترين كي وانا أحسن إن شاء الله وحن رجينا نا كلن مدي صدام بنا إن نو قدام ماضان من خير له ما حنا لقى في اليوم هناك دلني يردو حوي عدة لور هذه إن ضل قوة نكسن هذا عدة أبو بدن لبتها يو واحد ونكسن إنه كل عدد وي وحن رجينا إنه واحد بدن وناجة إنه شنط السنة ده من الغفل دون إن شاء الله تعالى وأنا وجد وأنا أرك دون إن شاء الله أي أي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو حلمان محمد أحمد عبد الحرف وحن دمان سلام قالي ودري يا شعب وينها الصوماليين ميلي جوغان با قارهان شعب غرير بنتلان مانتي نو دورتي انها نوكمة اللو بارمان كبنتلان الهي نوحان كرجيني انها انو نوافجي دو قود هانتين واي نفطي دو رئيسو هالكا اي كجي دو مصلحة دالكا اي دادكا اي دين تو اي كجيرتو رنتي وحبضانو اسبدلا ايا مشاء الله انا نو لفتر كيقو فيلينا شعب وينها نقفل ايا إلهي وحن ويدسن إن مر لبعض مر صدحات إنه توفيق ذا نوافديو بنتلان هدية هجاقته وحن فيلا إن الشعب الصومالي ده إن هجاقين معايا لي مركي بربركي ودعي هل كان واحد هيد هل كهوي جو نقطعي ده ما نمد الصوماليات سيسمى اللوس ودوية لا حدنا على كلا الحين أنا جو كه الله يا هلوانا ذاك الصبح جارهان عاصمة بنتلان وحن له يا كوس ودوية عاصمة بنتلان بارمان كبنتلان عصب ككل يمين قبل هذا كله بنتلان نسمى ذا شرحين ثا لا هيدن كيسن واحد رجينا إن إحنا نويا جن وعبد الله سمين دون أنت ترتمى صح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما صنط هاي أنا وادر مدو وحنا هاد إن شعبه وما أرتكم إذا شعب وينها الصوماليات جارهان كم بنتلان وحن شعلا هذه الجارة لأن أي بنتلان نقطة ميل ونعكسن ومدى الصوماليات أوردن يبنتلان بوح وقال وح هذا نيجي مبان ما رت هكسن يا دتك سوق علينا واسيد السوق له إلى هيدن كسو حن رجينا إنه وح بدن أو ونعج إن أنا كنت طلاب صنو أنا نكبله إنه إن أنا ما رت وعد على السمينه رمان مشرحين ثا غير بنتلان وأنا عطك يوكو كلا سهرنه سيسمن وأنا نويجين قبل iyo maartay xigto maadaama ay hindad ka soo dhan muwaadiniin reer Puntland ah xaqna wala inay tartamaan waxa kaliya ku kala bixi doonaan qof walba wax qabadkiisi iyo sida uu shacabka u arko iyo marka aanu la kulanno aan khudbadahooda maartay ka bogarno iyo wax qabadkooda sida aan ugu qanacnay ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa ilaahay inuu weydiisanayaa shacabka Soomaaliyeed ee Puntland ka codsanayna inay ducada nagu soo kaalmeeyaan inuu ilaahay na waafajiyo ugu wanaagsan oo xaqsan ee jacaylka.